dhalinyaro iyo haween ku dhaqan magaalada Berbera ee gobolka Saaxiib ayaa ka hadlay xadhigga loo geystay wariyeyaal muddooyinkii u dambeeyay ku xidhan magaaladaasi Berbera oo ay ka mid yihiin Axmed Siciid Maxamed iyo Mubaarak Cismaan Nirig. Aad ugu xumahay xadhigga labada wariye ee Mubaarak Nirig iyo Axmed Siciid, aad iyo aad baan ugu xumahay. 2015 baan ka xumahay. Waxaan leeyahay cid kasta oo xadhigga labada wariye gacan ka geysatay inay iska soo daayaan. Jeedinayna xukuumadda siiraanyo ee caadaysatay xilxidhka saxafiyiinta gobolka Saaxiib ee aan mar ahayn ee laba ahayn iminkana maalintii afraad ku haysata jeelka weyn ee magaalada Berbera. Mubaarak Cismaan iyo Axmed Siciid Maxamed oo aan waran loo soo jarin oo maxkamad la soo marinin oo aan sifo sharciyeba aan loo soo marin xadhiggooda. Leenahay dowladda xukuumadda siilaanyo waxay xilka kaga dhammaanayaa sidii ay saxafiyiinta kulba u xidhaysay. Markaa waxaan leenahay saxaafadda xuriyadeeda loo soo celiyay. Raxmaani Raxiim, anoo ah dhalinyarada gobolka Saaxiib, waxaan halkan baaq dheer ugu dirayaa xukuumadda Soomaaliland. Waxaan halkan ka cambaarinaynaa dhalinyarada saxafiyiinta ee maalintii afraad si sharci darro ah ugu xidhan gobolka Saaxiib. Maanta xukuumadda waxaan leeyahay qofka bini'aadamka qalad uu galaa, qaladku qofku galayna waa lagu qaadaa. Ma aha inta qofka la qabto oo suuqa laga qabto isagoo shaqadiisii wata in xabsiga la dhigo kadibna jeelkii weynaa loo gudbiyo. Run ahaantii waxaan xukuumadda mar labaad iyo mar saddexaad aan si sharaf leh uga codsanayaa inay labada wariye sideeda sharci darrada ugu xidhan.